waxaan leeyahay hambalyo xaqiiqatan qof walba oo kasoo qayb galay waa guuleystay waa wada guuleysanay maxaa yeelay waxaan muujinay inay muqdisho nabad tahay waxaan muujinay inaan diyaar u nahay inaan isdhex galno waxaan muujinay inaan walaalanahay saas darteed waxaad runtii tusteen astaan ama calaamad wanaagsan oo adduunka oo dhan maalmo uga hadlayeen soomaaliya oo loo yaqaano meel colaadeed meel dhibaato ka jirto meel ummadooda isu imaan karin inaad muujiseen shacabka soomaaliyeed cayaartooyda iyo maamulkaba inaad muujiseen iyo miidiya sidaan sheegay in soomaaliya ay horey u socotay ay horumarna gaartay waxaan xoogga saari doonaa insha allah inaan goboladeena meel kasto in anagoo kaashanayna hay-adaha in garoomi laga dhiso meesha in cayaaraha keliya xamar in lagu dheelo maan waxaan runaa marka dambe in lagu dheelo maxaa la yiraha ama lagu dheelo baydhowo ama lagu dheelo kismaayo ama lagu dheelo maxaa la yiraahdaa garoor waxaan u mahadcelinayaa ciidamada qalabka sida booliiska nabad sugidda iyo ciidanka xoogga oo xaqiiqdii iska kaashaday inay sugaan amniga waxaan u mahadcelinayaa ganacsatada oo runtii qeyb kaalin muhiima ka qaadatay in ay encourage gareeyaan ama dhiirigeliyaan dhallinyarada waxaan u mahadcelinayaa shacabka soomaaliyeed dhallinyaraha u badnaadaan sida wanaagsan ay uga qeyb galeen ayna qeyb uga ahaayeen amniga iyo nidaamka xasiloonida taasoo runtii muujisay ama noo muujisay xaqiiqatan biseyl dulqaad